qisadeenna maanta waxa aan ku soo qaadanaynaa nebi ay badankiinu garanayaan, laakiin ayna qisadiisa oo dhammaystiran hayn. Nebigii uu Alla ku mannaystay hanti aynan asaga cid ka dambaysa hantinin, xikmad, xis sare, iyo fahan aad iyo aad u sarreeya. Nebi uu Alla u fududeeyey fahanka iyo la hadalka noolo walba oo koonkan dul saaran, iyo amridoodaba jin iyo insi, xayawaan iyo shimbir. Nebi ay dabayluhu xitaa wax ka maqli jireen. Nebi asagoo weli wiil yar oo aan qaangaarin ah ummadda u kala cadli yeelay. Lama soo koobi kara mucjizaadka Alle oo ku soo arooray nebigaas. Ciddii garatay waa garatee. Waxa aan ka hadlaya waa Suleymaan bin Daa'uud calayhim assalaam. Suleymaan waxa uu ahaa boqor ka mid ah boqoradii reer Bani Israa'iil, oo cadligiisa iyo xikmaddiisa meel walba ka sheegnaa, kana dhexlay cadligaas iyo xikmaddaas aabihiis nebi Daa'uud. Nebi Suleymaan waxa uu ku dhashay magaalo la yiraahdo Orshilim oo ku taala Qudus Filistiin sannadii 985-kii dhalashadii nebi Ciise ka hor. Waxaana la oran jiray Suleymaan binu Daa'uud binu Aisha binu Cuweyd bin Caabir bin Salmoon bin Nakhshuun bin Caminaadab bin Iran bin Xasruun bin Faarid bin Yahuuda bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim. Yahuuda bin Yacquubna waa nebi Yuusuf walaalkiis, oo ahaa Yuusuf bin Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim, waana afarti nebi ee isdhashay calayhim assalaam. Nebi Suleymaan sidii aayadaha qur'aankaaba Alla ku xusay, waxa uu lahaa xis caqliyeed aad iyo aad u sarreeya, iyo xikmad iyo cadli. Markii uu 12 sano jiray oo uu noolaa nebi Daa'uud calayhi salaam, ayaa waxa u yimaaday laba nin oo dacwo kale ah. Labada nin mid wuxuu sheegay in uu leeyahay beer, oo uu dacwo ka yahay ninkan kale. Ninka kale oo asaguna leh ari, waxa uu yidhaahday ninkaasu arigiisa ayaa ku soo fakaday beertayda, wixii dalag ii yaallay beerta iyo wixii geed iiga baxayna waa cuneen. Markaas hala iga garnaqo. Nebi Daa'uud baa u kala garnaqay oo waxa uu ninkii beerta lahaa siiyey ninkii kale arigiisii. Suleymaan oo maqlay hawshaas ayaa waxa uu yidhi, anigu haddii aan garnaqo ka ahaan lahaa meeshaas, waxa aan u xukumi lahaa in ninka beerta leh uu ariga qaato oo uuna ku intifaaco, ninkii ariga lahaana uu hagaajiyo beertii ay arigiisu halleeyeen, ilaa dalaggii beertiisa ay ka cuneen uu dib u soo baxayo, kadibna ninkii ariga lahaa uu ariga u celiyo. Sidaas ayuuna xukunkii noqday. Aad ayuu nebi Daa'uud ugu farxay xukunka wiilkiisa. Sidaas ayuuna ku yaqiinsaday in uu asaga uun ku hadlayn karo xukunka dadka, oo uu noqonayo khaliifada asaga ka dambaysa, Allana uu saa la doonayo. Aayada Rabbi ayaana ku soo degay sheekadaas, iyadoo uu Rabbi leeyahay: wa Daawuuda wa Suleymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqowm wa kunnaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilma wa sakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waltayr wa kunnaa faaciliin. Sadaq Allah. Oo isdhalay oo Alle xikmad ku manaystay ayay ahaayeen. Alle ayaana qur'aankiisa ku yiri: walaqad aataynaa Daawuuda wa Suleymaana cilma wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi lmu'miniin. Suleymaan calayhi salaam waxa uu xukunka boqortooyada reer Bani Israa'iil iyo Yahuuda la wareegay markii uu dhintay aabbihiis, asagoonan ahayn curadkiisii xitaa ama wiilka keliya uu dhalay, cidna kuma qabsan, maxaa yeelay ambiyadu ma dhexlaan lacagta. Aabbihiis boqortooyadii iyo xukunkii ayuu ka dhexlay, laakiin lacag kama dhexlin. Waxa uuna Rabbi ku manaystay boqortooyo uu asagu leeyahay iyo nebinimo, iyada laftirkeedu waa nimco aad iyo aad u weyn. Nebi Suleymaan waxa uu ku ducaysan jiray: ilaahow isii hanti aadan qof iga dambeeya siin. Ilaahayna wuu ka aqbalay, oo waxa uu noqday boqorkii ugu yaabka iyo cajiibka badnaa. Ilaa haddana wax la mid ah iyo wax hantidiisa oo kale heli kara aysan jirin, maxaa yeelay waxa uu ahaa boqorkii jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo xayawaan oo idil, oo amarkiisa cidna kama soo noqon jirin. Shayaadiinta iyo dabayshu xitaa asagay ka amar qaadan jireen, intaas oo ay u raacsanayd xikmad iyo cadaalad iyo fahan dheeriya, waxaasoo idilna hadda Allah ku manaystay. Qof bashar dabiici ah haddii uu Alla waxaas oo idil ku manaysto, waxaan u malaynayaa oo la hubaaba in uu oran lahaa aniga halay caabudo, ummaddoo idilna uu fidnayn lahaa. Cagsiga nebi Suleymaan, ambiyada lafadoodu waa bashar, yaani si kale loo fahmine, laakiin waa dad uu Alla qalbigooda fidne iyo macsiba ka ilaaliyey, kana dhaqayba iyagoo yar, dad Alla soo doortay weeye. Ilaahay quwaddaas uu siiyey iyo waxyaabahaas uu u sakhiray oo idil, waxa uu ugu shaqayn jiray sidii uu Alla faray. Waxaas uu Alla u sakhiray oo idil, waxa uu u isticmaali jiray in uu risaaladiisa iyo diinta gaarsiiyo ciddii aynan gaarsiisnayn, wixii ka soo horjeedana uu kula diriro. Marnana kuma faani jirin hantida uu Alla siiyey iyo waxa uu haysto, oo sidii ambiyada lagu yaqaanayba waxa uu ahaa mutawaadic. Casriga nebi Suleymaan uu diinta faafinayo oo adduunka barkiis oo idil laga ogaanayo, ummadda raacaysana badanayso,
waxa kale oo badan ay cadawgiisa iyo kuwa naceb oo wax u maleegaya intaan banaanka la aadin gudaha reer bani Israa'iilna ku jira guriyaha ay ku jiraan oo asagu u boqor ka yahay alla ka sakow idan alla ka dib ayay wax ugu maleegayaan asaguna wax walba oo ay u maleegayaan ama ay u dan leeyihiin wuu maqli jiray maxaa yeelay shimbirtii iyo jinkiiba u soo waramaya iyo wixii dhaqaaqaba oo amarkiisana qaadanaya reer bani Israa'iil ilaa waa reer bani Israa'iile oo khayrkooduba waa yar yahay badankoode waxa ay bilaabeen qaybtood in ay yiraahdaan ninkan waa saaxir wixiisu waa indha sarcaad aynu iska qabanno qof caadiyo saaxir aan ahayn hanootaliyo markaasay bilaabeen in ay xaafad xaafad inta u tagaan xaafadaha ay cid walba waxaas ku yiraahdaan bini aadamku weligiisa markuu nimco iyo nolol wanaagsan oo baraara ah helo ayuu kibra maba joogi karo iyagoo bini aadam kibray ah oo nimco ka noolaaday ayay waxay ku darsadeen in ay reer bani Israa'iil yihiin oo nebi ayna dhuuntaa u gelin uuna jirin waxay sheekadaas wadaanba way ku fashilmeen maxaa yeelay dadkii badankoodi waxaa ka dhaadhici weyday qof saaxir ah seebuu dadka sidaas ugu kala cadaalad samaynaya sidee macquul ma taha masaaxir baa khayr lagu yaqaanay sidee buu qof saaxir ah saa uu noogu naxariisanayaa oo uu masaakiinta u quudinayaa xaggee lagu arkay qof saaxir ah oo dhulkii sida la arkay ka dhisayo waxaan ku idhaahday guryaha iyo quruxda iyo boqortooyadu say u qurux badan tahay iyo dalkii oo idil suu noqday laga yaabayo sidee buu qof saaxir ah markii aan badda fuulno oo aan doomaha raacno uu noogu amraa dabayshu in ay xoog noo waddo si aan markaba u tagno meeshii aan u soconnay oo markaba uga soo noqonno marka kalena uu noogu dhahaa tartiib u soco qofka saa noogu naxariisanaya see qof saaxir u noqon karaa horta macquul ma tahay waxaas oo idilna waa mucjizaadkii uu ilaahay ku manaystay dabayshaas waxay ugu dhaqaaqaysaa markii uu la hadlo amar alle uga yimi jinkaas waxaa u jajabiyey ilaahay oo amar alle uga yimi ayuu ku maqlayaa waxa uu yidhaahdo nabi Suleymaan calayhi salaam qof saaxir ah oo dabayl dhaqaajin karana ma jiro marka hadda xitaa gaalada qaybtood ama kuwa aanan diinta lahayn kuwa u soo dariishay in ay kutubada ambiyada noogu taalle ay yihiin wax aan caqliga gelayn mid baa dabayl dhaqaajiyey iyo mid baa qof dhintay soo noolaysiiyey iyo waxaas wax macquul ma aha ayay dhahaan oo ay uga shakisiiyaan qofkii islaamka ahaa waxaasoo idil ambiyadan amar alle ayay ku samaynayaan nebi walbaba hadalkiisa waxa raacsan biidhnillaah nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu kor u qaaday magacii reer bani Israa'iil iyo ganacsigoodii oo ay makaano weyn ku yeesheen adduunkii waxa uu reer bani Israa'iil u sameeyey maraakiib aad iyo aad u waaweyn oo dhulka mashriqtiisa iyo maqribtiisaba tagta oo maraakiibta kalena ka dheeraysa markaasaa maqrib iyo mashriq waxa laga oran jiray maraakiibtii Suleymaan waxa kaloo uu dib u dhis ku sameeyey Baytul Maqdiska intaa uu dhulka camirayana dadka xiqdiga u qaba oo u diidan boqortooyada iyo hantida alla siiyey ayaa badanayay bal ka waran haddii uu alla ku abuuray oo uu alla ku qadaray in aad ka mid noqotid dadka noocaas oo kale ah ilaahay nagama dhiga kuwii xaqa ka soo horjeensada maalin iyadoo nebi Suleymaan iyo asxaabtiisa qayb ka mid ah ay isla socdaan ayay arkeen afar shimbir oo geed saaran oo sheekaysanaysa iyagu fahmi maayaan nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa fahmayey waxa uu yidhi alla haddaad ogaan lahaydeen waxa ay ka sheekaysanayaan markaasay dhaheen nebigii allow noo sheeg waxa ay leeyihiin markaasuu nebi Suleymaan yidhi shimbirka koowaad waxa uu leeyahay alla wanaagsanaan lahaydaa in aanan la abuurin saa shimbirkii labaad ayaa waxa uu yidhi asaguna alla wanaagsanaan lahaydaa haddiiba la abuuray in ay ogsoonaadaan wixii loo abuuray saa shimbirkii saddexaad baa waxa uu yidhi alla wanaagsanaan lahaydaa markii ay ogaadeen waxa loo abuuray in ay ku camal falaan waxa ay ogaadeen saa kii afraad ayaa asaguna waxa uu yidhi alla wanaagsanaan lahaydaa markii ay sameeyeen wixii loo abuuray in ay si daacad ah u sameeyaan wixii ay sameeyeen yacni si daacad iyo ikhlaas ku dheehan yahay in ay u sameeyaan markii ay samaynayaan wixii loo abuuray halkaas waxaa kaaga cad in ay shimbirihii basharkii ka yaaban yihiin oo ay ka dhidhiyayaan ficiladooda nebi Suleymaan dagaaladii uu qaadi jiray weligii midna lagama guulaysan maxaa yeelay ciidankiisu ayuu nooc ayuu ka kooban yahay qisasta nebi Suleymaan qur-aankana alla ku xusay oo cibrada iyo yaabku u sugnaaday waxaa ka mid ah qisadii kala dhex martay nebi Suleymaan iyo qur-aanjada maalin ayuu nebi Suleymaan ciidankiisii oo idil isku soo aruuriyey iyagoo safsaf u socda oo isugu jira jin iyo insi iyo dabaylo iyo xayawaano iyo shimbiro ayaa waxa ay soo gaareen waadi ay degan tahay quraanjo quraanjadii oo shaqadeeda dhayliga isaga jirta ayuunbaa xabad ka mid ah quraanjooyinka waxa ay ku warheshay ciidankii nebi Suleymaan oo xaggaa ka soo libdhaya markaasay u qaylisay quraanjooyinkii kale oy tiri guryihiina gala si deg deg ah inta uuna nebi Suleymaan iyo ciidankiisu idinku tuman iyagoon idin dareemayn idinkabana warhayn markii ay saa leedahay waxaa maqlay nebi
نبي سليمان وأصدق مركا فهم يلوقد ده مركا سود دول عدي أو عيدا كيس كذا البضيع إن أي استعان أنت أي قرآن شد قريه هذا كحرانيس مركا أيو لبدي سكعمود أنت كرو تاجي إلهي وحمد النقي وجن مهد عليي نم عذا أكم النيستي أي هذا قرآن أي أنا كسو أروري قصداس وحنا ألا كل شيء سورة النمل أويري وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين صدق الله نبي سليمان عيدا مذي سواحا كمد أهاشم برها وحنا ليراهذا وحا أعاذا أولها إن أوهبي مروالبا مالين أساق أوشم بريه هبينيا أيو كور هلي إن شمبركي لأورانجري هدهد كأومغانيهي مركاسو انتحنا قيري سيبو أمر لآن تايد أومغنان كرا وحا أونا قوان سدي إن أو عقابي دونا أونا برين دونا وليبا هدي أولا إمان واي وار معقول أه أو كياني كرا إن أو أمر كيسة شبيه أو أومغنادو إن دورا كدب أيو يمادي شمبركي مركي أو أوغادي سيدا أو قدارسنا نبي سليمان عليه السلام أيو أتغي أو يري نبي الله بلاش كمان مغنيني واربان سو أوغادي مهيمة أو يابله وحا أن سو أركي بيري مر أن عركة هذي قوم أسجود يقرحظة ألك سكو سيدوك لا أي قف دمر أو عرش وين له أي تلاذة أوهيسو بقرتوية ذانا ليرا هذا سبق بقرتوية ذا سبق أنا وحا أي كتا اللي دلكن درسكي نأه أي يمن وحا نكلا أو أشيغي بقرد سنم عدا أي هيساتو إيا هانتيدا أو ألا كومو نيستي إن أي تهي وحا أن لسوكو بكرين عرشيغا دو حتا أو كوحر داني هاي ديمن عرشيغا وحا ليرا هذا كرسيغا أو كفريستا بقركو كرسيغا بقرتوية ذا أما صريرت بقرتوية ذا وانا كرسيغا بقرتوية ذا أو إذلك ترجمية مركا وحا أويري وحا أي هيستي نمعا أيسن آمين سنين خالقي كومو نيستي مركي أو وركي سواف ميري هود هودكي أيو نبي سليمان يري بلوان أركي نابي يري هدي آذ رون شيغيسيد أما آد بيان إي شيغيسيد وتربتيني النفت هذا بدبات ستيدي إي بقرد داس أقاد أمبال كيغان أو أطور مركاسنا أنكا ورسوغنا فالعلين تيدا سيدي أيو سميي هود هودكي مركي أي دمبال قصر يدا كسو دحدا عي أركتي بقردي أو لأورانجري بلقيس أي إسوغي يرتي مدحدة إي قرادة قوم كيدا أي كتري دمبال أي إسوغاري أي كو قرانتهي إن أكي ماذي أدونكي آل سليمان بن داود كنا سعود بقرد السبع إي بلقيس أونا دمبال كبلامي بسم الله الرحمن الرحيم سلام على من اتبع الهدى أما بعد ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين أو أهيت سلام عليكم إنت الرعدي هنون كألي أو هنون سن كسمين تألي إيا السلام كدب هكا كرمانين أو ها إسكلاوينانين وركيغا أو ها داير سنين أو إيكا لي إذنكو إسلام كدبنا إيسا كشا بدي سنتاي وراغدو قوم كيدي مركي أي وركي مقلين أو أي ترمحا إذن كتلا أي كتليين إن أيهين داد آد أحوغلي أو دقال آن ولغود لغوشبين ولغود نلغويق أن نجيسي نمذا ويحي سوء آذان أيسن ولغود كقوليسن مركا واحا أي دهن وان اسكي علينينا أنه ساسان لين نهي بي دهن لكن أذيب واحا أد كتلي سيدوا ميشيدا دقال آم أمركاغا لكن بالقيسة دقال كي ما إيسن آدم وركيسة محا يالي واحا أي أهيد واحا أي أهيد بقرد آد إي آد وعقلي بضن أو واحا أي ترد دقال خير كإمام ماي بقردنا هدي أي ولغود مغالة سوغلان أما تولو ايضو اي دقال ودن ليهين وحبكا غما اي تغان dadkii sharafta lahaa oo deganaana waxa ay ka dhigaan dad duleysan marka fikrad kale isticmaashay oo ahayd oo waxa ay ku talisay in ay hadiyad qaali ah u sii dhiibto bal waxa uu u dan leeyahay bay tiri aan ogaado in waxa uu sheegayo uu run yahay iyo in uu adduun raadis yahay iyo in uu boqortooyadeena la wareego hadiyadii bay sii dhiibtay oo ay ka warsugtay falcelintiisa waa nabi suleyman calayhi salaam markaas ayuu soo celiyay nabi suleyman hadiyadii oo tabteedii ah oo dagaal u go'aamiyay inuu ku qaado balqiis iyo boqortooyadeedaba waxa uuna yiri ma anigiiba maal iyo hadiyada ii soo dhiibteen anoo alle i siiyay khayrka aad idinku haysataan mid ka badan markii hadiyadii oo tabteedii ah balqiis loo soo celiyay ayay yaqiinsatay in waxa uu u soo qoray ama dhanbaalkii waxa uu ku sheegayay ay wax ka jiraan waxa ay tiri qofka aan hadiyadan aadka u qaaliga u sii dhiibay aqbali waayay boqor walba oo aan u sii dhiibo waa aqbali lahaa wixiisu waa run bay tiri boqorad xikmad leh oo aad u caqli badan bay ahayd markaas waxa ay u heliyeen iyada iyo qoomkeedii xaggaa iyo nabi suleyman calayhi salaam inta ay jidka ku sii jireen ayuu ogaaday nabi suleyman in ay soo socdaan qoomkiisaba markaas ayuu isugu yeeray jin iyo insi wixii joogayba oo
yiri inta aynan Balqiis soo gaarin yaa inta orda ka hor keenaya kursigeedii boqortooyo ama arshigeedii. Mid ka mid ah Jinka ayaa waxa uu yiri, aniga ayaa kuu keenaya inta aadan ka istaagin kursigaaga. Jinku aad iyo aad iyo aad ayuu isugu dayi jiray in uu helo raalli ahaanshaha Nabi Suleyman, oo wax walba waxa ay u sameyn jireen in ay ka farxiyaan Nabi Suleyman oo ay raalli ahaanshihiisa helaan. Mid walbana camalkiisa waxa uu sameyn jiray ama shaqada loo idmaday si uu raalli ahaanshaha Nabi Suleyman u helo. Minallaahi, Ilaahay baa u jajabiyey. Subxaanallah. Mid kale ayaa waxa uu yiraahday, aniga ayaa keenaya inta aynan ishaadu isku laabmanin Ilbiriqsi gudihii. Markii ay timi Balqiis ayay aragtay carshigeedii oo dhex yaalla qasriga Nabi Suleyman. Markaasay tiri, yacni macquul ma aha seebuu carshigeygu u yahay, meeshii loogeed baa uga soo tegayay, yaa keenay? Waxaas wax macquula maaha, se la iga hor keenayna. Markaasuu Nabi Suleyman weydiiyey oo yiri, ma yahay carshigaagii? Say tiraahday, waxaabad mooddaa in uu asagii yahay, lagama yaqaan. Way ka yaabanayd waxa ka soo qaaday carshigii ay meeshii loogeed uga soo tagtay. Laakiin markii ay ogaatay waxa Alle u fududeeyey Nabi Suleyman iyo quwadda Alle, ayay rumaysatay. Waxa ayna u timi carshigeedii asagoo dhex yaalla qasri ka samaysan kristal, hoostiisana ay biyuhu maraan. Markaas biyihii hoos baa laga arkayaa. Markaasay markii ay dhex istaagtay maryaheedii kor u qaadatay, oy mooday in ay biyuhu lugaheeda taabanayaan. Way ka yaabanayd waxa Alle hanti ugu deeqay Nabi Suleyman, oo iyada iyo qoomkeeda oo isu haystay in ay aad iyo aad u sarreeyaan oo hanti badan ay haystaan, si naba aysan ugu barbardhigmayn Nabi Suleyman calayhi salaam. Xaggaas ayayna ku islaantay oo Ilaahay ay ka dalbatay cafis in uu u dembi dhaafo dulmiga ay u geysatay nafteeda iyo jahliga ay ku jirtay. Bog iyo dheeraad Qur'aan ah ayaana ku soo degay qisadaas oo uu Rabbi ku sheegay waxa dhex maray Balqiis iyo Hudhudkii iyo Nabi Suleyman. Waxa ayna ka bilaabayaan aayadahaasu bogga 378 suurat An-Naml aayadda فقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين صدق الله. آيادها سأن سو أخريي إلا بقى صدح بقل إيا سيديتا آيادة أفرتن إيا أفراد وأه قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين صدق الله. إلى آية أفرتن إيا أفراد إيا إنت أود حيس وحا أي كشيكين إيا قصدا صدح مرتي بلقيس إيا نبي سليمان عليه السلام. نبي سليمان وحل شيغا أما لغو فسري آية ذا قرانكا إنو دنتي أسوى جوغا قبتيس كون فردي كرسيجيسي أو عسكان إيا أشيس سيداس أيون إن دور إسكاها إلى أي مادين عيان فربضان أو أي عنين أشي أي كدع دي مركا نبي سليمان مركاس نقو نبي سليمان عليه السلام لنا عسوغو buursaday maxaa yeelay intaas oo idilba meyd buu ahaa. Xaggaas ayaana lagu ogaaday dhimashadiisa. Inta uu meydka ahaa oo ay cayayaanku usha soo cunayeen oo uu meesha soo fadhiyey, jin iyo insiba shaqadooday wateen oo awaamirtii uu siiyey ayay ku dhaqmayeen, weligoodba waxay moodaan inuu nool yahay. Xaggaasna waxa kaaga caddaanaysa in jinku qaybka ama waxa dahsoon aysan ka warhayn oo ayna waxba soo ogaan karin wixii uu Alla ugu talagalay ma ahane. Taasna waxa ay sii caddaynaysaa in faalalowyada iyo kuwa sixiroolayaasha Alla ma aflixiye eh, warkooda wax ka jira una jirin oo ay shayaadiintu wax un ay isaga soo aliftay waxba aanan ka jirin. Qofkii waraystana dadka noocaasa shirki ayuu ku jiraa isaguna, oo waa dembiyada ugu waaweyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iideen qisada Nabi Suleyman calayhi salaam. Haddii aad xagga soo gaartayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay dhegeysigaaga wacan. Fadlan ha iga ilaawin in aad subscribe ii saartid, commentina hoos iigu reebtid. Waxa aanan idin leeyahay dhammaantiin salaamo Alla waa Ramadaan Kariim.